Habeenka Jimcaha ma ahan habeen dadka u wada siman. Habeenka Jimcaha haddaan mahanaga iskaabulada, habeen khayrnoo ma aha. Nin iyo naag iskaba darisila ah, habeenada kale isma koraan. Habeenka Jimcaha markaanna guriga nasasho ugu imaadaan isloo seexo, bay iskorayaan. Gurigooda waxaa ka yeeraysa dhaq dhuh jig dam baa ka yeeraysa. Niyadiiyo qalbigiibay naga jabsheen. War haddaa isqabtaan ilaahay calafkiinni in ishiiya naga xishooda, haddaanu iskaa bulannahay walaa isheedu waa kacda. Xilliga dambe labaduba snaabkay ugu jiraan, ninku wuxuu historiga snaabkaas kasoo dhigaya, alxamdulilah haddaan ka kacay. San naagta keedaan fiiriyaasa tiraa, alxamdulilah hadduu iga kacay. Qalbigii iyo niyadiiba naga jabsheen, alla habaar idinku riid. War naga xishooda oo habeenada kale iskora iska daaya Jimcaha. dhibaatooyin ka dhaca guryaha soomaalida part 4 la soco. Ooy kabib ayga mar dhow lacag baan doonayaa, aabba iga qaad. Yaa iga qaad anu miya kaciga aabbahaadi ka qaad miyuu dhaanay. Ooy waan ka baqay namaad nooga qaadi. Alabay waaka oosaani meel abulaanta waan dhaa hebel quraacis isku dhe aabbaana ku keenay iskaab ku keenay isku doonay la soco raabu qurxin shiriya maanta xumaan leeya waan habtaa aabbo anay kuu saaray miiska ma garan marka aabbo kabi waxbaan doonayaa kabi baa iga mardho kabaan doonayaa beenadeedu qurxin kabaan doonaysa waa imisa aabbo aabbo waa 15 laygu yiri aabbo 15 labaadta ka qaado aabbo inanteedu qurxi 15 yaa maasta aabbo baalka afkana dhigta sudhati ogu aabbo baalkan war baalkan soo qaato waa la yiri yaana ilaawi maas leh aabbe aabbo shan ken bal shaadi waxbaan weydiisiyey waan iyo shan lahayn lacagna ma aynaa wadnaa tigni oo lacag baan haynaa Hussein baby oo degmada Kaaran degan. Okay you are has. Yahoo has lama has lama li. Okay waxaan tii wax guriga maalada. Maya ebo. Oh ja. Miskii kibdarta dad geed. Qali waxa dhe. Armaano laakiin ninka soo ulku yeelowa. Ee Hussein baby oo degmada Kaaran degan maxaa dhul u yeelowaysi. Dhul intaan ku arkaa naagan bay yeelowayay. Xafiiska ciyaarta ka daay. Nin naag la inta dhulka keena. Mise wixina la isku ciyaaraa wadi. gabar shukaan sanaa camal ilbaabka hortoodan cidda ee fadhiya shuban inta ugu qabtay ciddan ilbaabka ee kugu safray ma gashi masushaa baad gaal nu nuux jiyaano qara burro biya xoog loo farato bal wahil maame bukada taala fayna bade kaayna rabbi lakan hadda zuru bilaawi shukaasi ka wada ibugmuga kaasa waxa muutay qow hajar bi bi kanay kaasa una brani waxaan shanaa adeeyay boodi cid isaraa malac shoo maayo kaato waxaan hoo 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 ho